madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya oo qabka ee mas-uuliyiinta ka qayb galaysa caleen masaarka madaxweynaha dalka turkiga ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay ku riiqday dib soo doorashada mar kale hoggaanka loogu dhiibay rajab tayyib erdogan madaxweynaha dalkiisa u riiqin hanaanka maamulkiisa dowladaha soomaaliya ee turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireenaya oo ku salaysan dhaqanka iyo dhaqaalaha dib soo doorashada rajab tayyib erdogan ayaa dhabaha usii xaari doonto inuu sii laba jibaano iskaashiga u dhexeeyo labadaasi waddan madaxweyne erdogan ayaa lagu dhaariyay xarunta baarlamaanka dalkaasi waxaana dhacday xafladda caleen masaarkiisa oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 10,000 oo ergo oo ka kala socota caalamka intiisa badan cabdinuur maxamed axmed agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ayaa ka hadlay ujeedka iyo socdaalka wafdiga madaxweynaha isagoo tabaxay in dhabaaltaaniyad farxadeed ay ka wadaan shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ayna gaarsiiyeen shacabka iyo madaxda dalka turkiga mar uu ka hadlay ka qaybgalka munaasabadda caleen masaarka waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya ay doonayso inay sii wanaajiso xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdigu hogaaminayo ayaa goor dhow soo gaaray magaalada ankara madaxweynahii wafdigiisa waxay ka qayb galayaan caleen masaarka madaxweynaha dowladda turkiga mudane rajab tayyib erdogan dowladda soomaaliyana iyo madaxweynaheedana waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb qaataan waaga cusub ee u beriyey ee walaalaheena reer turkiya waxaan rajaynaynaa insha allah xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya soomaaliya iyo turkiya inuu isagana waag cusub u beriyi doono muuse maxamuud jiiso muqdisho filmis magaalada muqdisho